hay'adda samafalka ee hay'ad Islamic Foundation ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay wafdi ka socda hay'adda Mohammed bin Rashid Al Maktoum ee dawladda Imaaraadka Carabta kuwaasi oo ka qayb noqonaya taakulaynta iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliland ugu horreen waxa wafdigani ka socday dawladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha hay'adda hay'ad Islamic Foundation Abdulxakiin Saciid Barre isagoo gudoomiyuhu ka tibaax bixiyay ujeeddada wafdigani ka socda hay'adda Mohammed bin Rashid Al Maktoum ee dawladda Imaaraadka Carabta ay ku yimaadeen dalka Soomaaliland waxaan soo dhaweynayaa wafdigan ay nooga socda dawladda Imaaraat Al Carabiya Al Mutahida Ashaqiiqa oo ay hoggaaminayaan mu'assasad Mohammed bin Rashid iyaga oo ka socda madaxdii dalkooda una yimi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen abaarihii waddankeena ka jiray ilaahay subxaana wa tacaalaana imanka roobkii uu inoo soo ina siiyey dawlatu limaaraat waad ogtihiin dadaal fara badan ayay ku yimaadeen intii abaaruhu waddankeena ay ka jireen dhakhaatiir bay inoo soo direen kaalmooyin ayay naga soo gaadhay arrimo fara badan ceelal maantana madaxdii mu'assasad Mohammed bin Rashid inala jooga Sayid Saalix iyo rafiiqiisa oo halkan maratay dhinac taagan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa dalkeenna waanan ku faraxsannahay inay inoo yimaadaan wixii ay kaalmo ay wadaanna ayaamaha ay joogaan dalka waan gaarsiinaynaa meelo dalka ka mid a iyo meelihii abaaruhu ka dhacdayna way booqanayaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uul sare oo ka socday hay-adda Mohammed bin Rashid Al Maktoum ee dawladda Imaaraadka Carabta oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay وفد من مؤسسة محمد بن راشد آل مكتوم للأعمال الخيرية والإنسانية وحنو كسونا هيدا محمد بن راشد آل مكتوم بيتاكولا انت هي معاونة ضدك طبعا ليسان دلك الصومال الآن عنقو قدن اني واتبات كي نقا سارن ولا ليه ان الصومال الآن ضدك وضلا دبات ليسان عبارها كاشن اننا هيدا الحياة اسلاميك فونديشن وحنو تاكي دونا ميلا بضان وي دبات دو كتير تا نقو قين دونا وحي معاونة ايه انو سندي waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaheena Al-Hayaat Foundation oo nagu soo dhaweeyay Soomaaliland noona sahlay inaan waajibaadkeena gudano wafdigan ka socda hay'adda Mohammed bin Rashid Al Maktoum ee dawladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wafuudda uu raho hay'adda Al-Hayaat Islamic Foundation ku soo dhaweeyay magaalada Hargeysa oo kuwaasi oo si weyn uga qayb qaatay sidii gurmad bilaabantimo loogu fidin lahaa dadka ay halkaysay abaarta baan ee ka jirta deegaanada Soomaaliland Qadar Ciise Dheere Saab TV Hargeysa